waxaan cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed u cadeynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqeynayay guddiga golaha shacabka labada guddi oo la isku dhafay kala shaqeynaya hadaan waxa annagana gaf nagu ah aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraan ma ay jiraan laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa hasu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn annaga xeerarkaas dadka kasoo shaqeeyaanahay sanataradii kasoo shaqeeyaanahay waxaan u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan kasoo shaqeynay in la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna gooridooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale iyo wixii guddoonkii hadda way waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseen haddii la isku soo laabto oo ay guddoonkanagana muxuu aha loo keeno golaha naguna ay uga doodaan waa meesheedii iyo waqtigeeda laakiin hadda siday u socoto waa wixii annagu aan soo diyaarinay waa xeerarkan soo diyaarinay waa xeerarkii loogu talagalay doorashada dalkan ka dhacaysa inay ku maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan annagaana soo diyaarinay middaas markaan ka gudbo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo dalkan wuxuu soo maray dhibaato badan wuxuu soo maray burbur wuxuu soo maray wax aan maanta aan ilaahay kaga magan galno waxaan soo jeedinaa oo maxayahay ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaya ama siyaasi ha noqdo damac ku jiro kursi ama ha noqdo mid maxay ayada kaleeto ama ha noqdo shacabka dhagaha loogu shubaayo wax aan jirin dalkaanu horay buu u socday shalay dowladdii muxuu ahaa tan ka horreysay meel aysa joogin iyo waxaysa qaban iyo wax muxuu ahaa ayna gaarin baa hadda hore loogu dhaqaaqay inaan gadaal u laabanno ma rabno ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii dalkaas in gadaal loo celiyo ka shaqaynayo in laga soo wada horjeesto si guudna looga soo horjeesto si gaarna looga soo horjeesto waxaanuna maanta ummaddan Soomaaliyeed waa markii laga soo tago maxaa la yiraahdaa dowladdii lixdankii marka laga soo reebo sharci doorasho oo dalka ka hirgala oo la yiraahdo waxbaa lagu dooranayo markii ugu horreysay waa haddaan yiraahdo xataa si kale u yiraahdo intii burburka aan ka soo kabanay oo dowladda cagta ugu horreysay sharci doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixinayo oo leeyahay doorashada lagu dhaqaaqo oo guddi madax bannaan oo doorasho uu ka shaqeynayo inuu ka shaqeeyana loogu talagalay waa sharcigan sharciga ugu horreeyay dowlad goboleedyada waxaan u soo jeedinaa haddii ay ka qabaan maxaa la yiraahdaa la tashi la'aantii aanan la tashanin waxaa diida duruuftaa diida anagu maanaan diidin dowlad goboleedyadaan ka nimid annaka intana hadda meesha aan taagan waxaan ka nimid dowlad goboleedyada ayagaan matalnaa ayagaan aqalka sare ku matalnaa haddii wax uga hallaabaan intanadaana ka hadlaysa ma ahane soomaali kama hadlaynin laakiin waxaan cadeynaynaa inaan waxba naga hadlaysnayn maxaa la yiraahdaa sharciga xeerarkaasna ay yihiin xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka oo horey guddigii ugu xilsaarnaa sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka golaha shacabku ay u saareen ay kala soo tashadeen horeyaa loogala soo tashaday hadda waxay idana kana inaan kala soo tashanno laakiin duruuftaa diiditaas darteed waxaan ka codsanaynaa inaysan u arkin guddigaanu inuu gacan dhaaf ku sameeyey ama uu ka tallaabsaday inaysan u arkin dowlad goboleedyada taasaan ka codsanayaa iyakana una soo jeedinayaa.